boqolka guud ee bulshada degta deegaamada hargeysa iyo degmada Sayla ayaa ka hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin urista ururada siyaasadda iyo qodobo kale. Ugu horreyn, boqol Ibraahim Boqor Cali Xuseen, boqolka guud ee bulshada degta deegaamada hargeysa Sayla ayaa ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaan soo dhaweynayaa hadalkii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ku sheegay xilliyada doorashada dhacayso iyo sidee u soo kala horreeyaan. Runtii waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii deegaamada Sayla iyo Bandarmaan runtii Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii deegaamada Sayla iyo Bandarmaan runtii ka sameeyay horumar ballaaran oo dhinaca caafimaadka iyo biyaha. Runtii waxaa ka mid ah MCH degmada Sayla laga dhisay, runtii ambalaas oo degmadu baahi weyn ugu qabtay in degmadaasi hesho, runtii laba ceelo rigaga oo runtii midna socdo midna lumaystiray, runtii waa waxqabad la taaban karo, runtii waa dhaqan wanaagsan. Runtii madaxweynaha marka wax ugu qabto in la hambalyeeyo leelaha madaxweyne ood ku mahadsan tahay waa dhaqankii aynu lahaan jirnay. Runtii waxaa kaloo degmada Bandarmaan laga sameeyey gambiyood oo runtii noocaa degmada Bandarmaan laga sameeyey gambiyood oo runtii noocaa